waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka duliso. Laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leennahay. Mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leennahay, uuna naga wada dhexeeyo mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen.